الله كبيرا والحمد لله كثيرا وسبحان الله بكرة وأصيلا. الله أكبر كبيرا. Salaadan Ciidul Adxada oo guud ahaan ba looga dareeray caalamka Islaam lagana tukaday ayaa saaka madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi oo shacabka caasimada Hargeysa kula tukaday masjidka caweyn ee bartamaha magaalada Hargeysa. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ku heelinay xubno ka tirsan golaha wasiirada maayirka caasimada Hargeysa, taliyaasha ciidamada, masuuliyiin kala duwan iyo dadweynaha reer Hargeysa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland Mudane Muuse Bihi Cabdi oo la hadlay dadweynaha uu la tukanay ayaa hambalyeeyay iyo bogaadin u diray guud ahaanba ummadda Islaamka, gaar ahaan shacabka Soomaaliland ee ku dhaqan dalka gudihiisa iyo dibadiisa, kaasoo ku hambalyeeyay munaasabadda Ciidul Adxada. Maalinta Adxada ah ee maalinta Islaamka ugu weyna ee samadu furan tahay, ee lagu amray mas-uuliyadaystaan Ilaahay, waxaanu ka baryaynaa in wixii balaayaba ay naga dul ilaahay waxaanu ka baryaynaa inuu naga ilaaliyo fidna iyo mixan iyo khalkhal inta waliba ilaahay naga ilaaliyo. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa muslimku naga dhiga oo nagu awooye kuwii Islaamka ku dhaqama ee ku dhinta ee diintu noqoto arrinta kolaada ilaashanayaan ee aalada qolkiinii adduunka iyo dhalaalka adduunyo ay diintooda seejiyaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay isla markaana uu dul istaagay sida ay muhiimka iyo lagama maarmaanka ay u tahay in shacabka Soomaaliland ay meel uga soo wada jeestaan dhibaatooyinka mukhaadaraadka. Waxay nagu soo batay fasahaad caqliga xumaanaya. Haddii ummadii caqliga laga xumeeyo oo caqliga xumaadana, diintii baa xumaanaysa, dalkii baa xumaanaya, adduunyadii baa xumaanaysa, aakhiradii baa xumaanaysa. Walaalayaal, waxay nagu soo batay waxa la yidhaahdo mukhaadaraad oo balaaya ah oo magacyo badan, khamri leh, xashiishad leh, qaar kale kiriin leh, oo qofkii iyo mujtamacii si weyn weyn ugu soo fasaaxaday. Muslimiinta Soomaaliland iyo muwaadiniinta Soomaaliland degan iyo inta Soomaaliland jecel iyo inta aakhiradooda jecel, waxaan ku waaninayaa in dagaalka mukhaadaraadka la wada galo uu ka wen yahay in ingaari gasho. Maalin walba waxaa aragtaan maxkamadda oo xukumaysa intaasoo khamriga waa sii badanaya. Maalin walba waxay maqanaa intaasoo xashishada waa sii badanaya. Walaalayaal, waa aafoon laynagu soo daayay. Hadday nanku yaryo ku weyn, rag iyo dumar, culun iyo caamo, caruur iyo ciroole, haddaynaan ra'yiga intaynu qaadanno aynaan ka dagaalamin, waa ummaddii iyo da'yartii waxa lagu soo wadaa mahlaka. Walaalayaal, maanta maxaabiista ku jirta jeelka waxaa u badan dhalinyaro mukhaadaraadka xiro, nooc kastaba ha ahaatee. Waa mashkalad aynu u baahannahay in la ystu taago Soomaaliland iyo wixii aadamaha jecelba, dowlad ahaan, dad ahaan, xataa dowlaha dariska ah, in la iska wada kaashto sida la dayano. Waxaan ku murayaa maalinta ciidda oo ragga Soomaaliland ka codsanaya in dagaalka aan la galo oo mukhaadaraadka dhalinyarada lagu aafeeyey ee xaafadaha jooga ee aan dadku aad u dhaadayn in laga wada galo oo si caqliyana loo duro. Culimada yaashanka kooban baa saaran, intaasoo masaajid baa dalku leeyahay. Culimada intaa waa dhageysanayaa, idaacadda inta u badan waxaa ka baxaya TV-da waa culimo. Culimadu waa arrintaa istu taageen oo dadkaa ka waaniyeen oo dini waxaa ka qabtaa sheegeen oo dabaaxeen. Waxaa la mid ah jaamacadaha iyo iskuullada iyo macallimiinta waa in dagaalka gala arrintaa oo arrinta lagu baraarujiyaa. Waxaa la mid ah madaxraqabeedka cuqaale, odayaale, waayeelle, waxaa dagaalka laga doonayaa galaan dhammaan inta Ilaahay aftaxmada siiyey ee gabal wax ku sheega, ee hadal wax ku sheega, cilmidu dhegeysato. Dagaalka waxaa koonkan u galaya dowladda ee madaxweyne ciidamo maayarro barasaabo dhammaan waxay faran yihiin inay
dadaalka ugu badan saaraan inuu dacal loo ilaaliyo. Ilaahay dambigeena ha dhaaf, kiwaankana dhaaf. Ilaahay aniga ugula ducada dad muslimiin ah oo isoo go islaamka iyo dalka loo shaqaysta ahla inaga helo. Wasiirka wasaaradda diinta iyo waqafta ee Soomaaliland Sheikh Khaliil Cabdullaahi Axmed oo halkaasi ka hadlay ayaa waxa uu tilmaamay muhiimadda ay leedahay maalintani. ilaahay baynu ku mahadnaynaa subxaanahu watacaalaa ina soo gaarsiiyey maalintan qiimaha weyn ee yowmul xaji alakbar 10-ka bisha dulxija shalay aan soomanayn oo aan carfo u soonnay oo ilaahay subxaanahu watacaalaa in badan barinay dadka ee dalkaba u barinay nafaheenna u barinay ilaahay subxaanahu watacaalaa maantana wuxuu leeyahay ku farxa soonkiinnii ku farxa ilaahay subxaanahu watacaala toobadkeenkiinnii ku farxa la farxa xujaajta shalay oo dhan carafa taagnaa la farxa xujaajta maanta ilaahay subxaanahu watacaalaa u ciideysa ku faraxsan. intaasi kadib ayaa madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland waxa uu ku soo noqday gudaha qasriga madaxtooyada Soomaaliland halkaasoo shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ay salaan ugu yimaadeen madaxweynaha iyo mas-uuliyiinta kale ee golayaasha qaranka kuwaasoo shacabku ay midmid u salaamayeen mas-uuliyiintaasi kala duwan ee qaranka oo ku sugnaa gudaha qasriga madaxtooyada ee Soomaaliland. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka qasriga madaxtooyada Soomaaliland ee Hargeysa.